gandaawadayaal meel walba waad joogtaan halkani waa dunida ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xaalado la xiriira wadanka ethoobiya si gaara barnaamijkan waxaan ugu faaidi doonaa cabdi maxadmmadrajo dhwroo la xrray ku baahinay kuwaasi oo aan uga waramayna xaaladihiisii int uu xabsiga ku jira iyo sidoo kaleeto halkauu kaga jira maxaabiista dhowaan la filayo in ooda laga qaado waxaa kaleto oo aan halkan idinku soo gudbinay barnaamij ku saabsanaa maalintii la kulanka qoyskiisa oo iyadana aan halkan ku baahinay intaas wixii ka dambeeyey dad badan ayaana soo weydiiyey madaxweyne cabdi maxamuud cumar iyo weliba wararkii kala duwana ee aan halkan ku baahinnay halka u ku dambeeyey siidayntiisii haddaba waxaan rabaa inaan kaga jawaabno dhammaan su'aalaha kala duwan ee nala soo xiriirayaasha duniya tonf o ku xiran ayna weydiinayaan haddii ay yihiin kuwo si toosa noo soo weydiiyey ama kuwo fariimaha nagula wadaagay sida aan halkan ku soo gudbinay madaxweynihii hore ee dowla degaanka soomaalida waxa uu ka mid yahay maxaabiis la doonayo in dhowaan ooda laga qaado xilligan wakhti ka horeeyana la filayeyba in ay soo baxaan sida uu ahaa heshiiska ama qorshaha loo dejiyey sidaan horey idinku sheegnay xafiiska raiisul wasaaraha iyo dhinacyada ay qusayso waaxda cadaaladu ugu horeyso waa ay ka dhamaatay siideynta maxaabiistaasi in kasta oo ay jiraan caqabad kala duwan oou gadaaman ma madan hore ee dlaegan waxaa la filayey amaba markii oreeto iyada oo aysan cidna filaynn la soo daayey waxau si kadiisa uga soo dhex muuqday lii ay kooxda tblf dowladda federaalkii u gudbisay kuwaasi oo ay doonaysa in maxaabiistooda siyaasadda u xiran la sii daayo waxyaabaha arrimahaasi la xiriira afar qodob oo muhim ah ayaa ku dulgadaaman arintaasi caqabadda ugu weyn ee maxaabiistaasi uu cabdi maxamuud cumar ka midka yahay loo soo dayn waayo ilaa iyo haddana xabsiga loogu haya ay yihiin qodobka ugu horeeya waa khilaaf ka dhaxeeya xisbiga p b ama khilaaf xisbiga pb dhexdiisa oo abuurmay markii la damcay in maxaabiistaasi la sii daayo waxaana abuuray kooxo dhinaca buuralayda oo xagjiriina kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan jabhadda faano iyo sidoo kaleto dhinacyada xagjiriinta ah ee deegaanka amxarada waxayna aaminsan yihiin in haddii maxaabiistaasi la sii daayo أي عقبة هذا كلا دوني كي منكران أو أي دونيان إن أي عقل هذايان فجسكي دولدة فضرالك هي ودن كي يا هي كوحدة تبي لف أي وذا جارن سداس سدرت هذا عقبة وين وقول نقدنس تأسيب kadib markii raisal wasaaraha waaxda cadaaladda arintaasi u gudbiyey waaxda cadaaladuna aqbashay ayay waraaqo kala duwan qoreen looma dhano ayy yihaahdeen oowaxay leeyihiin xibiga bb anws wadajiragaado anaga garabkanaga wabana lagama weydiinayo raiisul wasaaruhu waa uu isbedelay iyo qodobo kaleeto ayy adeegsadeen taasi oo keentay bal in kulamo maalmo badan socday kadib dib loo dhigo arimaha la xiriira siideynta maxaabiista qodobka labaad t b l f weli dadaal xooggan ayay arrintan ugu jirta waxa ayna doonaysaa in maxaabiistan ay helaan xorriyaddoodii iyagoo weliba kooxda t b l f maalmihii lasoo dhaafay ay si gaara raiisal wasaare abiy axmed ay isugu soo dhowaanayeen waxa ay kooxda t blf ku andacoonaysaa qodob ka mida qodobadii ugu muhiimsanaah ee heshiiskii biritoniya iyo nairobi inuu ahaa in maxaabiista siyaasadda u xiran ooddan laga qaado waxa ayna sheegeen marar kala duwan in dowladdu aysan heshiiskaasi si toosa u fulinin iyadoooo afayeenka kooxda t b l f gatajawridda kulankii ugu dambeeyey ee u dowladda mas-uuliyiintii wadahadallada u qaabilsanaa iyo kooxdii t b lf wadahadallada u qaabilsanaa ay ra-isal wasaare abiy axmed la yeesheen warbaahinta dowladda u sheegay inay caqabado ku gadaaman jiraan oo uu ku sheegay xilligaasi inay jiraan dad doonaya fashilinta qorshaha lagu heshiisiinayey dowladda iyo kooxda t b lf laakiin dadaalada ay t blf hadda doonayso inay dowladda federaalka kaga mid noqoto iyo qorshayaalay asood maalmihii ugu dambeeyey ohwyy ybdmadweli qorshayaaeduwa ay yi si. qor taagan yihiin sababtuna waxa ay tahay marnaba waxay aaminsan yihiin inayna yaga wax dani ugu jirin heshiiskaasi oo si toosau miradhalawaanaidahadda ay dadaalka xooggan ugu bixinayaan sidii loo fashilin lahaa ayna u didoaabiiai mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka amxaarada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ra-isul wasaaraha waddanka ethoobiya isbeddel weyne uu ka muuqdo kooxda t b lf iyo kooxdii fallaagada ahaydna uu dhinacooda u janjeersaday haddana uu dhabarka u jeediyey dhinacyadii la soo halgamay oo sida uu sheegay deegaanka amxaarada uu ka mid yahay ma aha mid la qaadan waayo e waxay ahad filasho mar walba la filayey in amxaradu aysan aqbali doonin amaba aysan soo dhoweyn doonin heshiiskaasi degaanka soomaalida ayaa isaguna door ku leh arinta haynta maxaabiista gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladegaanka soomaalida cabdi maxamud cumar xogo ala duwan oo aahelay ayaa waxay sheegayaan in maamulka degaanku iyaga oo kaashanaya kooxaha dhinaca buuralayda ee markii horeetaba sii deynta dhinaca maxaabiista kooxda t b lf ka soo hor jeeday in ay iyaguna codsanayaan in cabdi maxamuud cumar aan la sii deynin iyaga oo u sababeeyey in khalalaaso iyo dhibaatooyin deegaanka uu ka abuurmi karo sidoo kaletana ay dhalan karaan dad ka soo hor jeeda kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysta gudaha deegaanka waxa y sheegeen waa maamulka deegaanka in cabdi maxamuud cumar uu dembiye kala duwan deegaanka ka geystay muddadii uu maamulayey sidaasi darteedna haddii la soo daayo xitaa oo deegaanka uu dib ugu soo laabto ay dhici karto in ay dad gadoodsani isaga dhibaato u geystaan amaba dhibaatada ka dhalatay ay deegaanka oo dhan saamayn ku yeelato sidaasi darteedna lou baahan yahay dhammaan arrimahaasi laga digtoonaado oo dawladda federaalka ay dib wegi samayso dadka qaar oo aan la xiriirnay arintannah aan wax ka weydiinay muddadii aan waxaa arintan hakiyey baaritaanka ku wadnay ayaa waxa ay noo sheegeen in madaxda deegaanku ay si toosa ula xihiiraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga b b iyo sidoo kaleto kooxaha <laughs> deegaanka amxarada xisbigaasi u qaabilsan si ay ugu qanciyaan in ra-iisal wasaare abiy axmed iyo sidoo kaleto dhinacyada ay arrintaasi kusayso in loo sheego in aan marnaba cabdi laga mid dhigin maxaabiista kaleto xitaa haddii t b lf heshiiskii lala galay dartii maxaabiis loo sii daynayo maxaabiis badan oo siyaasadda u xiran ayaa dhowaan la filayaa in la sii daayo haddii la xaliyo khilaafaadka dhinacyadan kale duwan ee isdiidan kalena aragtida duwan iyada oo mid walba uu ka fiirinayo danihiisa iyo waxyaabaha isagaa caqabadda ku aha madaxweynihii hore deegaanka soomaaliduna waxa uu qayb ka yahay dhinacyadaasi ama khilaafaadkaasi ma jiro sidaan xogaha kala duwan ku helay wax caqabadah oo kaleeto oo arintaasi xayiirtay laakiin waxa aan helay in qodobadaasi aan halkan ku sheegnay ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynihii hore ee deegaanku weli u xabsiga ugu jiro waxaana la mida maxaabiis kaleeto oo tiro badan oo deegaanada tigreyga ka soo jeeda kuwaasi oo iyaguna weli xabsiga ku jira wixii faahfaahiin dheeraadah ee arrimahan ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii u guulla saamaxo